dhaarateen waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan naftiina inaad u hubaysaan dhibaato badan aad u martaan dhiig aad u daadiysaan inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba hadday tahay xuduudaha hadday tahay cirka iyo baddaba waxaad u marteen dhaar waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan waana tiraahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkeena ciidan wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas markaad halkan steelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka ku xiran yahay markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba waxaad u gudubtay qaran waxaad difaacaysaa qaran waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso wadamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin saraakiil xigeenada iyo saraakiisha waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade waxaa xumaada sarkaalka macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq hadday tahay discipliin hadday tahay wadaniyad hadday tahay aqoon in looga daydo haddii aad xumaataan askarigu eed ma laha sarkaalkaa iska leh marka inaad tusaale fiican u noqotaan astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya ma ahayd aad matalaysaan qarankiina mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan hadday tahay xoreyntiisa hadday tahay difaaciisa ciidan waxa weeye waxa uu qortaa ciidan mar walba waa yiraahdaa ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha naftiina aad u hibayseen waxaad u taagantihiin inaad dhimataan mar walba inaan xasuusnaano dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inaan u duceyno oo aan qur-aanku u akhrino mar walbaba waxaan idin rajeynayaa guul waxaan idin rajeynayaa horumar